مرة هنا حتى يشوفوا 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 حقنا. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed abdi kaari oo qorqor iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta galinkii dambe soo gaaray magaalada gaalkacye ee xarunta gobolka mudug madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaalkacye waxa ku soo dhaweeyay xil dhibaato ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dawladda federaalka soomaaliya wasiirro ka tirsan xukuumadda galmudug oo madaxweynaha gaalkacye uga soo horreeyay maamulka gobolka kan degmada gaalkacye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gaalkacyo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyay garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horeyntii waxa ka hadlay halkaasii gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo madaxweynaha ku soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo soo dhawayn kulanay dadka warka soo dambeeya magaaladaani warka baa ku jira kulan chaanis baa sii doontaa lagu wada hadlo fursad waa la isku helayaa garabta waxaa la madaxoodi waa taallaya warka la soo koobo aniga inaan soo dhawayn kuli baa ruuxu saaqay waan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha maanta ma garaada tagnaa waa maasantii madaxweyne axmed cabdi kaari oo qoorqoor oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadweynihii soo dhaweeyey iyo mas-uuliyiintii ayaa sheegay in socdaalkiisani uu daaran yahay safar nabadeed isla markaasna uu ku marayo deegaanada galmudug oo dhan walaalayaal muuqaal iyo barwayn waxaan joognaa maantay shuushow bax galmudug miya qaybta ugu weyn oo midnimada iyo wadajirka iyo guusha galmudug gaarteen adigaa ka soo qaadateen wax walba waa maatantaan reer galmudug waa isku tashadeen reer galmudug waa tashadeen waa isku tashadeen waa dhaqaaqeen ilaahay idankii waxa yaalla oo howl ah oo in la qabto ay tahay iyo horumarka u baahan tahana reer galmudug waa qabtay insha allah dhammaan baahiyaha aad dareemaysaan oo aad isleeyihiin waa muhiim oo galmudug ay wada dareemaysoon annaga reer galmudug waa qabsanaya waana isku filan yihiin reer galmudug oo wada jira oo tashaday cidii kale oo waxna u taraysa waan ka kaashanaynaa waana u baahannah laakiin waa reer galmudug baan nahay waa tashannay waa dhaqaaqnay waxaana u soconnaa dibudhiska iyo horumarka dalkeenna dadkeenna walaalayaal mudanayaal iyo marweyn waa isu nimid waxaan isugu nimid safar wada tashi iyo nabad ah waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno waxaan noo dhiman aan ku gaarayno insha allah waan ku soo marnay deegaano badan oo galmudug ah deegaano kalaan noogu dhiman yihiin waxaan leenahay talooyin hoose waa wada joognaa baryahan waa tashanaynaa ilaah idankii duulaysta saldhigii iyo waxgalkii iyo halboolihii galmudug waan daadxay waana joognaa halkaana ka dhaqaajinaynaa waxqabadka oo dhan galmudugana ku ballaarinaynaa insha allah guulaysta si hoosaan isu wadaysanaynaa waana wada joognaa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinayaa waqtiga dheera taagnaydeen isu soo baxa iyo soo dhaweynta qiimaha badan ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkan adduunka faraha baan ku hayaa inuusan in reer galmudug ay ka baxso saadiq siciid nuur galmudug t v gaalkacyo